بسم الله الرحمن الرحيم هذا الكحالي أو بشو طبعاً هاد أو دبي مدحينه حلك كذا ماضي محمد عبد الله فرماجو وحامر كست للصعدة أو ليه هاي سدة بن أو نول ليه هاي هذا الكيجا هأمنيننا سوتو أفعل كيسة أي مركز تخلاف سن هذا الكيسة سدى الله سعطان شن إلا واتن كي ديسمبر سنة كي تجي أيو سكول بلوسي كجدي خطبة وكو أماني رئيس الوزراء كونا شاقي إنه تغيير سيني هالسيدة الدورشة ووضعن دولة قولاديادة هبين كينو حصوص ساري إنه يرزاريه حلكي أيان كجو جيي حافيس كيسي يحارونتي هويقو أهبنا إيدان أو دول ديجي أساقو اسكود ديجي انقلاب إنه كو سامعيه أو مركي ووريس تاريخ ده اسكود ديجي أدن نبض أح أو سفيليان أح إنه أودكو غفصادو مركي لغا سوكتو انقلاب كي لحدن يساقالكي سيدة سوكا لأفر لاتن كي أبريل لابكن كو إلا باتن كي قد بس 8 دقيقة أو تي حال اللامد أه أيو جهديي أساقو إسكاليغا يا إنو يهي نين نبات ربا نين دورشا ربا كدي مركي أي دقالة دي مغدشاك دعين أفر لاتن كي أبريل كبعدي نوان أغنهي وحا أو سميي أو أه إن أو ريز الوزاريه مرنييري وحانكا قادي وحانكا جوجي أو دان كادمي مرنا أو يري حلكا انكا جوجي مرنا أو يري حلكا هل سوحيرو أو وحانكوسو إذين يا دنبي سيدي سبا محمد عبد الله فرماجو مركي اي حالد كولستهي او عداديس اما غودها اما ديبدا لغا سارو دادكا ايو اسراعيا و هو اسكا دغا نين لا سوده دادكا ميشي او سودان لكن انتاس غودهيده وقت ايو ايبسدا و هو تو غوديار غروبا انو سو رغال عليو سونا قادو ان دغال خورله سيداس دراديد انغو منيهن دادكا سومالييدنا وحان او باقينا اني سكو كاتسومين كوكو كاتسون منيهن dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin waqtiga uu iibsanayo sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marna raali kama aha doorasho oo madax bannaan uu hoggaaminayo Maxamed Xuseen Roble nin yeelayo oo filla Soomaaliya asagoo fadhiyo maaha sidaas daraadeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidana waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro qaasatan kuwa Muqdisho jooga ah waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qaybiyo laaluush dad siyaasiyiin ah ama dad oo isleeyahay kasbo hawshaas uu ku mashquulsan yahay waxa uu iibsanayo waa waqti waxa uu gadanayo waa time waxa uu u diyaar garoobayna waa inuu dagaal kale ku soo qaado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble muxuu sidaas u sameeyay xalay khudbadaas u jeediyay shir aan ognahay inuu ka soo horjeeday oo shir kale garab dhigtay oo diidana waxa aad taageeraysaa Soomaa wax markii hore aad ogoleed shirka aad taageeris natiijadii Soomaa shir markii hore aad qayb ka ahayd ama aad ogoleed ama aad taageersaneed intaas oo dhan ma aha cadaadis caalami ah oo dibadda laga soo saaray iyo cadaadiska gudaha oo shirqoolkiisi oo fashilmay oo ra'iisul wasaarihiina ka hor yimid daraadeed ayuu wuxuu isku dayayaa inuu dadka israaciyo waqtina ku iibsado sidii hore oo u sameey jiray anagu markasta waxaan fiirinaa ficilkiisa asagana oranaya ficilkayga iyo qowlkayga waa iskhilaafsan yihiin mar walba ayaan dari ka weyn ma jirto hal sano oo constitutional crisis dalkan inuu ku jiray maantana wuxuu ku jiraa waxa waaye asmad dastuuriyo shale ku jiray maantana wuxuu ku jiraa waa asmad credibility in aan madaxweynihii dalka ee xukunka 4 sano sharciga ku joogay sanadka ku dhawaadna sharci darada ku jooga qowlkiisa meel laga qabto iyo wax laga rumeyo aan lahayn waa ninka kula reesara xilkan ka qaaday waan ka joojiyay hadana soo saaray warqad xafiiskiisa ku socota waa ninka oranay reesul wasaaraha waa fiican yahay galabtii oranay habeenkiina warqad soo saaray oo dhahaya waa fashilay shaqadii waa ku fashilmay waa ninka shirka reesul wasaaraha ku baaqay diiday markii wixii ka soo baxayna dhahaya waa rumaystay taasi waxa la yiraahdaa crisis ama azmad credibility ga misdaaqiyada qofka qowlkiisa lagu rumeyso karo wax ka xunna malaha qof madaxweyne dal soo maray inaan hadalkiisa meel laga qabto iyo xubin laga qabto iyo meel laga rumeysto uusan lahayn waxa ku soo hararay inta uu qabka ku sheegay qabkan lagu celceliyo oo maalin kasta la yiraahdo qabki Soomaaliya la soo celi qabka Soomaaliya ma waxa lagu soo celi in muwaadin Soomaaliyeed oo ka tiinadeysan dawlad ajnabi ah loo dhiibo qabka Soomaaliyeed ma waxa lagu soo celiyay ciidan kumaandosa oo Itoobiya oo dariskeena ah in Kismaayo lagu qabsado lagu afgambiyo maamul halkaas ka jiro la isku dayo qabma waxaa lagu soo celiyay in
madaxweyne ama ra'iisul wasaare dal kale inta diyaarad kuu qaato madaxweyne dal kale kuu geeyo adoona ku talagelin miyaa qab lagu soo celiyey qab ma waxaa lagu soo celiyey in askari ethoobiyaana doolow inta ka khudbeeyo uu yidhaahdo annaga idinka walaalaanahay laakiin cadow kale ayaan leenahay oo cadowgaas loola jeedo dowlad goboleedka jubbaland ma waxaa qabkii lagu soo celiyey in wasaaradda arrimaha dibadda inta lagaa soo waco maraykanka lagu yidhaahdo jooji waxaa wadee la shaqeeya ra'iisul wasaaraha qab ma waxaa lagu soo celiyey in dowladaha dariska ah la yidhaahdo oo la socotaan wasiirka arrimaha dibadda maraykanka inuu markuu hadlayay uu yidhi annaga gobolka khaasatan ethoobiya iyo soomaaliya waxaan ka warsanaynaa madaxweynaha dowladda kenya in la yidhaahdo miyaa qab lagu soo celiyey xilka waxaa lagu wareejiyey asagoo madaxweynihii ka horreeyey xarunta white house-ka lagu qaabilay ayaa lagu wareejiyey xilka maxamed cabdulaahi farmaajo maantana waxay maraysaa in la yidhaahdo arrinta soomaaliya waxaa laga hadlayaa uhuru kenyatta taas waa been qab la soo celiyey ma jiro soomaaliya quursi iyo meel hoose ayaa loo celiyey waxaan kaloo rabaa inaan dul istaaga arrinta ciidanka uu leeyahay ciidan baa la dhisay ciidanka la dhisay kii madaxda lagu weeraraya soo maaha madaxweyneyaashii hore kii mucaaradka lagu xabadaynayo guryahooda u dhacaya sow ma aha ciidanka kii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka xoog uga tuuro isku hareereeyey xarunta baarlamaanka iyo hoygii oo deganaa ma aha ciidanka midka ra'iisul wasaaraha dul dhigay askarta oo rabay xaafiiskiisii xaruntiisa inuu la wareega sow maaha ciidanka uu dhisay ciidanku sow ma aha midka aan hal maalin al-shabaab waxbad ku ridin shantii sano oo maxamed cabdulaahi farmaajo xaafiiska joogay afartii sharciga ahayd iyo sanadkii sharci darada ahaa ciidanku sow ma aha midka hadda filla soomaaliya dhexdeeda isku hor fadhiya ee guryaha fillada ku hareereysan ijaarkeeda iyo kiradeeda la isku dagaalayo sida boos loo kala xirto ciidanka sow ma aha kii bartanka dhiiqada siyaasadda aad ka fariisisay oo dhallinyaradii aada isku dishay magaaladan dhexdeeda oo aada dowlad goboleed kasta u dirtay si ay uga soo dagaalaan aadna diida inay hal xabad shabaab ku ridaan ciidankaas miyaa midka aada dhisto noo sheegaysid hantida aada ilaalinayso hanti la ilaaliya waxaa ugu weyn oo qaranku leeyahay waa xukunka xukunkaad boobka sanad ku joogto hanti boobka weyn ma jiro sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed annaga waxaan mar kasta u taagana inaan u iftiinino hadalkiisa inuusan sax ahayn oo mar kasta dadka soomaaliyeed jahwareeriyo oo uu ku dhaqmo halhayskii ahaa if you can convince them confuse them haddii aadan qanci karin jahwareeri oo isaga dhan uu ka kooban yahay jahwareeriskana waxaa keenaya inay mar kasta ficilkiisa iyo qowlkiisa iskhilaafsan yihiin waxaan leenahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ninkan wax badan baa uu ku gaaday oo kuu been sheegay oo waqti iibsaday dadka soomaaliyeed waxay maanta kaaga fadhiyaan waa inaad doorasho xalaal ah oo daahfurnaan la qabato habraacyadii adiga iyo dowlad goboleedyada intii la sixi karay waa saxdeen waxaa lagaga baahan yahay inaad doorasho xalaal ah dadkii kuraastooda lasoo boobo dib loogu noqdo doorashada soo socoto mid xalaala noqoto dadka soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cadaalad aada u samaysaa lagaa sugayaa ninka kan wuxuu doonayaa dardarta iyo guusha maadaama uu ku fashilmay inuu shaqo kaa joojiyo maadaama uu ku fashilmay inuu ku inqilaabo maadaama uu ku fashilmay inuu shirkii fashiliyo maadaama uu wax oo dhan ku fashilmay oo momentumka ama ay dabaysha xaggiisa u soconin waqtiguu iibsanayaa inuu ku gaado maaha dhegjalaq ha u siinin doorasho xalaala siday ku dhici lahayd ciidanka sidii siyaasadda looga dhex saari lahaa askar iyo saraakiil iyo madax quman oo amarka xaafiiskaaga iyo xukuumadda hoostegaysa loo heli lahaa shaqadaas qabso ninka kani nin la aamini kara hadalkiisa ma aha waan garanaa beri subax ergow soo diri doonaa ra'iisul wasaaraha hana la hadashiyo ora doonaa dadkuu isku dayi doonaa inuu isku maskiiniyo waa markuu duruufaysan yahay inuu nagaada ma aha hadalkiisana macnad weyn ma laha dadka soomaaliyeedna inuu jah wareeriyo keliya uu ka shaqeeya sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa isku duubni inaan marxaladan uga gudubno dadka taageersan isaga oo ku lunsan ayaan fariin u diraya horta ninka kan dadka taageersan waa un saddex qolo qolo isaga wax ka doonaysa ama uu wax siiyo ama aaminsan xilka isaga la-aantiis inay xilalka ay hayaan aysan joogi karin qolo aaminsan xabadda hebel loo wado hadday ku dhacaysa aniga hay dhex marto oo fikirkooda saas uu ku salaysan yahay iyo qolo aaminsan in maaragta lunsan uu jah wareeriyey oo laga yaabo inay ku lunsan yihiin waxa uu sheegaayo inta aan la hadlayo waa inta jahwareersan